أفر سنة كهور مانتا أو كلي أو كوبيغان تاريخ دا 6 ديسمبر وحي أهيد مالين مرغوها أمد الصوماليين وانا مالين تي لحسوقي أردي دلكا وحو براتي يغو أي كوهي ليان والدين تودا معلمين تودا يوليبا مدحدودا دادك لغا عزوي مناسبة داسي أيا وحي كسو قليين جوي آد واناكسن يغو أو واتي ورغده عزوماد دا كبدو ويلل odayaal siyaasiyiin iyo macallimiinba eeg sida quruxda badan loo fadhiyo iyo waliba farxadda damaashaadka ah ay ardada doonayeen inay guriyahooda ula laabtaan shahaadooyinkooda ay ku soo tacbeeleen muddadii dheereed ee ay halganka waxbarasho uga soo jireen goobta waxaa ku sugnaa afar wasiir oo ka mid ahaa dowladdii Sheikh Shariif ee ku meelgaarkii ugu dambeysay wajiyadan idin muuqda ee siyaasiyiinta ayaa ah kuwa waxtar u lahaa dalka marka aad eegto jagooyinka ay hayeen sida wasiirka sportiga iyo shaqaalaha wasiirka caafimaadka wasiirka waxbarashada iyo wasiirka hidaha iyo tacliinta sare intaba waa kuwo maanta ciidda ka hooseeya dhaqaatiirta iyo aqoonyahanadii halkaasi ka qudbadeysay ayaa waxa ay aad u dhiirigeliyeen ardadii qalin jibisay waxana ka mid ahaa allahu naxariistee dhakhtarkii weynaa shahiid oo isna goobtaasi ku dhintay Dr. Dufle ayaa khudbadiisa ahayd tii ugu dambeysay ee ku soo beegantay ismiidaaminta waaayko amaanteeda iyo bogaadinteeda muasasada jaamacadda oo mudaharaadkasiorrata ku sheegay dhaktarka iyo gudoomiyaha jawigii goobta ayaa sidan isku bedelay dad aad u fara badan arday waalidiin siyaasiyiin dhakhaatiir iyo suxufiyiinba ayaa ku nafwaayey halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa 3 Diseembar ee 2009 dhacay weli kama uusan tirtirmin qalbiga ardada wax ka barata jaamacadda Banaadir iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxana uu ahaa mid qalqal geliyay ardada ku haminaysa inay dalkooda wax u bartaan iyagoo u arkay in la laynayo aqoonyahanada Ibrahim Umar Baafe wararka Universal Melbourne Australia